markii uu saxiixu dhacay horta iguma cusbooyin maxaa yeelay waxaan la soo socday bay ahayd madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu soo sheegay laba arrimood oo muhiima arrinta koowaad wuxuu yidhi bad waa inay hesho dowladda Itoobiya waxayna ku heli kartaa buu yidhi awood amba waxay ku heli kartaa diblomaasiyad marka taasi waa middaas waa sii ogeyn markii labaadna wuxuuba shaaca ka qaaday inay xeebaha soomaalida qayb ka mid ah gaar ahaan dhanka somalilan si gaar ahaan zeylac inay ka mid ahaan jirtay Itoobiya marka intaasba waa la ogaa marka iguma wax iga nixiya way ahayd laakiin wax aan filaya bay ahayd maxaa yeelay dowladda Itoobiya waxay leedahay istaraatiijiyad ay dhigaan dad istaraatiijiyiin oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda halka annagu aan markan loo yeedho wixii nalaga codsado aan ka ficil celinayno marka arrintaasi waa maanta ani waxay ila tahay inuu qof hogaamiye ah oo madax ah oo ummad hor jooga inuu dhulkiisa bixiyo oo uu siiyo dad dhulkan damac uu ka hayo oo badda qayb u dhahdo waan siiyey aniga oo markaa u siiyey amba u ogolaaday inay u qaataan si aan u helo ictiraaf anu waxaan u arkayaa inay ahayd maalin ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka deegaanka degan ee reer soomaalilandba inay ku ahayd maalin madow oo geeriya yaan u arkaa horta su-aashu ma aha dhul barbaro ku yaalla yaa la siinayaa ma aha su-aashu labaan u kala dhigaynaa dhinaca dhaqaalaha dikadda barbara oo GDP iyo dowladda Soomaaliland heshiis u dhex maray kooda shaqaystaan Itoobiyana waxaa loo ogolaaday 119 kaasi waxa weeyaan waa bayc mushtar weeyaan laakiin waana 30 waa bayc mushtar weeyaan laakiin tani maaha sidaas tani waxa weeyaan dhul Itoobiya ay qaadanayso weeyaan oo badda ah lianno Itoobiya wuxuu yidhi 120 ilaa 150 malyan oo bini aadana ma ahaan karaan bilaa dikad weli wuxuu yidhi dhulka soomaalida Itoobiya iyo canfurta Itoobiya waa inay u dagaalamaan badaha ay ku leeyihiin dhulka soomaalida inay qaataan doontaan saa daraaddeed markii shirka lakala seexanayay waxaa joogay wasiirka soomaalida ugu jira dowladda Itoobiya iyo ninka xisbiga maaragtay horumarka maamulkiisa haya oo isaguna soomaaliya oo xisbiga dowladda haya markuna baarlamaanka madaxweyne ka ahaan jiray labadaa ninba u joogtay oo soomaali iyo ku ah marka taas baa markaa ku tusaysa ujeedada uu leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay tahay in dhul la helo la qaato marka dhulkan ma aha meel la leeyahay waa meel Itoobiya ay aan ka karaynayno maasada u fahmayaan waa meel Itoobiya yeelanaysa weeyaan horta Itoobiya waxay laabtay fayl magiciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya faylkaas u laamay oo laabay oo la soo dhaafay waxaana dadka soo dhaafiyey malas wuxuu bilaabay inaan soomaalida loola dhaqmo qabaa'il inay reerayihiin oo aan loola dhaqmin inay yihiin dowlad waxaa la moodayay inuu markaa axmed aabi barnaamijka ka tagay maya dowladda camiiq ah ee fog ee Itoobiyaanka ah oo ciidanka iyo mukhaabaraadku waxay aaminsan yihiin soomaaliya inaan loola dhaqmin sidii dowlad oo loo dhaqmo sidii reero soomaali oo dhanba soomaali oo dhaqmo marka saaba loo dhaqmaya malifku waa sifeelku waa saas arrinta labaad ee soomaaliya iyo Itoobiya halku u socdaa xiriirkoodu wax weeyaan annagu dadkiinu waa dad caatifiyiin ah waana dad reer guuraya waana dad aaminsan inay ka dhaqaaqaan wax la yidhaahdo iloobaan addaakiral waxa la yidhaahdo maan xafid male maankoogu waa faaruq laakiin dadka Itoobiyaanku saas maaha maankoogu waa maan taraakumiya oo istaraatiiji ah oo ujeeda le weeyaan marka Itoobiya waxay ujeedaa inay bad hesho goor maa la sameeyey hayle silaasi iyo milig baa ku xulmi jiro ku awaawi jiro manaam ay ahayd iyo xaqiijiyey waxa xaqiijiyey axmed aabi laakiin maya xaqiiqsantay iyadu waa su-aal kale weeyaan laakiin wuxuu soo gaaray meel uu qof soomaaliyeed uu ka tanaasulo dhulkiisii awoodyadii ay siiyeen ay u dagaalameen ay dhiig u daajiyeen
oo laga cilinayay laba qolo gaal soo duulay oo dibadda ka yimiday iyo gaal soo duulay oo agteena jooga labadaba laga ilaalinayay tiiban ka tanaasulnay kii soo duulay oo ingiriisana dabadu ka riixaya arintan kii ma aragtay agteena ahaaye ingiriiska iyo ku xirnaa talyaanigana khudadiiba loo dhigay annaguna waxaan ku dhaxnay wax dhada fakh siyaasi hog siyaasi oo lagu talagalay boo saani ugu dhacay laakiin uu ku faanayaa wuxuu leeyahay اعتراف بان كان اعتراف كيا كان اعتراف كو دولي برا اعتراف كو انترناشنال ميكا سوق هذا مثلا غارهان تايوان لباسن دولود بدون اعتراف سان ادون كلام اعتراف سان ودنا كان قبرص لا هذا قريب مسلم كيا تركيا دا تركيا يوم باعتراف سان ادون كلام اعتراف سان هل دولود اكو اعتراف تقوم هي لسيد اعتراف حتى دولود داس حتى هي دولود تاثير له ورات كل قارات افريقيا معايا قارات افريقيا بروبليم كيا لوحيان haddii loo ogolaado in Soomaaliland la iictiraafo waxay calaamad u su'aal ay saarmaysaa Afrika dhan Afrika dhan baa isku buuqsan oo saysata Afrika dhan baa kala cabsanaysa marka waa nooc min al maratay siyaasadda waa tufuula siyaasiya waa caruurnimo siyaasadeed ee ma aha biseer siyaasadeed ma horta Djibouti dadku say boodiyaan ma aha Djibouti Ethiopia ka marmi kareyso soddon ka sene soo socota ka marmi kareyso maxay leey Djibouti ee dikada waxa loo dhisay si caalami ah oo dowlad kasto dikad Soomaali iyo Eritrea iyo Kenya haday dhisay sidahan Djibouti waxa ka horaysa ilaa konton sano wax ku dhaw waxa la dhisay waa dikada waaweyn oo caalami ah oo la falgalaya maraakiibta adduunka ugu waaweyn la falgalay marka ma aha Djibouti cabsi kama haysa dhinacaas dhinaca labaad jidka Djibouti إثيوبيا آدية وجد ثانية ومبورة بلاي أنمرين وأما أمن أمني بدن الله تعسينا وعمد جيبوتي كالجاريس مكا جيبوتي لا ديار بأوتهاي إن ترتم دي كذا بدن أي قلان مهم بأوتهاي هاي يعني يدا مراكيب وين بكو صحرنا مراكيب تعسي وين مراكيب يروكسي بحو قبل ذاك لا تكتغا إن يلا تو مهم مكا وانا حلقو تلوما دي كده وين قارض أفريقيا marka laga reebo koonfur afrika marka digada caynkaas ee Djibouti dhisatay marka cabsi maray dhinacaas laakiin cabsidu waxay ka taagantahay wax weeyaan waa istaraatiijiyadda badda ee ah dhinaca dagaalada maxay leey meeshan baddu waa meel cabsi badan leh waxa imika laga cabsoonayo xuseyntii baa laga cabsoonayay imikana waxa dhici doonta dagaal masar iyo Ethiopia ay isku qabsadaan dhulkeena dushiisa laano masaridu waxay wadatay إن السلك قادة جيبوتي إثيوبيا مركز السلك قادة صوماليا لبضنا بضينا إسكوها بيهنا إسكوها يا نيلك حدو حد إسكو دعان حد إسكو دير دونان أديك بطادي مركز جيبوتي يو محاكو ده هذا صومالي ده بقى وحي كوتهاي خطر يو كوتهاي لنا حريركا أنا جو حاس ويديني سؤال عن مرضنا بصفة عن نقاش دونه أتك سؤال شاسي وحوير shirkan ka dhacay Addis Ababa laba cisho ka hor shir baa ka dhacay magaalada Djibouti ma la isku xurinayay Soomaaliga aan xurista ma la isku xurinayay mise waa la isla ogaa filinkan maanta dhacaya su'aashaas waa muhiim in la baaro ma la isku xurinayay waxa ka dhan tahay muu qarsanayay Muuse filinkan Xasan iyo Ismaaciil Cumar waxba ogeyn mise sheekadu waxa weeyaan shicibka caadifadu aan ku ciyaarno adu noo bilow anakuna waa kaadaba imaanina taasina waqtigaa sheegi doona horta waxaa muhiim ah inaan ogaano dowladda masaaridu dowlad xoog badan iyo ahaan jirtay taariikhiyan dowlad ka talisa badda casbi ahaan jirtay badda hindiya badweynta hindiyana ka talisa dowlad waxay ahaan jirtay soomaaliya iyo suudaan gacanta ku haysa ethiopiana argagax gelisa laakiin arrintaasi waxay dhammaatay markii anwar sadat kadib barak baa dhameeyay kadibna siisi baa dhameeyay maanta meesha uu siisi kasoo toosi karay waa meel fog oo dheer leanna mashruuca siisi kuma jirta badda cas difaac maxaa yeele hadduu badda cas difaacayo webiga la dhahdo swiss waa la baabinayaa meesha qaraadka swiss waa la baabinayaa waxaana la wadaa inaa gaza marka la qabsado bad laga dilaacayo halka canal lagu cuno qabateynaya dalka masar marka masar cunaqabateen xoog la ku socota ragga istaraatiijiyadda masaarida hayna waxay leeyihiin
مصر بتباديده وكان الكل بتباديو بضع أصول البتباديو وبيجا النيل أول البتباديو أريد أسينا واحد كان سنة حتى هدي الاستعمال كرعيدا كإلا استعماله سيدلك مصر لو بتبادي بركا مصر ما أنت هو دجال كيل لبعض وحن أراك رح دجال ما هنا ومديدي لبعض اللي كذي مركي لرسي دربي قوين لك رسي نيلك تان سلديقنا والله مديدي لبعض ما قرش مركا مصر مركا دجال عن ديار وهينا دان هاي صومالي يا قلي مركا إنه حسن لاحظ له مدحوينها مصاري ده وكذا يو معرفة محاير هذا قرب سجوا حوته قد يستراتيجي مهمة الدونك محاوق قالسا أي بلي هذا كوهستان وارول ضد كل دوك كود النوريين حوله دوك الوضع سبيا وبعد كل دوك الوكريا دول وحكم مهم سن مجرو وحيمان تقول لي مريان بقلال كون فلسطينيته وارول dul wax ka qiimi badan oo ilaahay abuuray diinta dabadeed anay agteed ma jirto marka hadii dulki inta loo yimid dulna waxa lagu qaataa laba dariiqadood waxa lagu qaataa diblomaasiyad iyo waxa lagu qaataa dagaal labadana waxa loo bixiyay cilmiga maarta istaraatiijiyada diblomaasiyada waxa dhacdaa waa dagaal bila huba hubkana waxa dhacdaa waa siyaasad hubaysan dagaalku waa siyaasad hubaysan diblomaasiyaduna waa maxay waa dagaal bila huba مانت إثيوبيا وحي كو قادان يسارلوكي أي ربطا وحي كو قابطا دبلاسيد آه دقال آنهو بودين وجيددون او يهي إن دول لحلو بض لحلو لغينا كي عيدوني إلا يوم القيامة انتي اللي أودي كارون مركا محا مستقبل كا سو سعودة وحويان آنيقا وحي إلتهاي قفول أو سوماليا ميالكستو أدوك جو وإنو رادو ما أقبلين لمبر ون لمبر تو وإلا سمي أكشنو كالدوين وارنتا لغيه رجيدو لمبر 3 أم بصدح وإن لقاضوا تلابوين قانون كوافقصا والدولة دي توبي حتى يلقوا جوجيني لمبر كأفراد أهودا بيسا وحويان إن أحبت سمعين وحويان أدق وأه إن لا إسكو دياريو دولكا إلا دفاعو لماذا دولكا إلا دفاعو ومقدس ويان هدير دول الآن أي نقطو تاريخ لان ويان ومضاني مال أي آدي دون تايد مجرتو إثيوبيا هواويه وحقيق سمايا أها بضا وإنا كتالي وحانا شايق عمر رابع فيلسوف كي وينا صوماليات بوغي سي أغو قري وحويري صوماليا حيبهيغا مركي إثيوبيا سو قادو وإنو دماتي بشارو هذه سفر لو قل جري براشد القرآنك حتى وحاد كو برانيسا قرآنك إيو علوم تشريع عذا adigu oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada quraanka kariimka iyo shariicada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa kamida barashada quraanka kariimka ah iyo higada culuumta shariicada islaamka tarbiyada awlada iyo luqada carabiga hadaba iskuulistu waa isocotaa fadlan hore ugaad wixi faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda hama ogaanin dugsiga online-ka ee barashada quraanka kariimka iyo culuumta shariicada ee daru hijra